هاگاك داوديال مركالي هرقل وناكسن برنامج كأيان مركالنا توسو قد قليا إيه مقالاد عاصمو دي مقدشو غارهان محكمة دسرة دالك سوماليا وحامان تا كبلو دي دقيسيق دعوة دي محكمة دو قد بيان حزبيقا هيمي لاخران ايو هقامي مدحويني وريدو لديو كميل غاركا هايد ايه شيخ شريف شيخ احمد دعوة دي حزبيقا هيمي لاخران وحايكا قد بيان حكومة دا سوماليا اللي بشي اكتوبر سنة كان labada kun sagaal iyo tobanka kadib markii garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu xannibay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed xilli uu ku wajahnaa Kismaayo walow markii dambe la fasaxay goobta dacwada lagu qaaday ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed xubno ka socda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo dacwada ay ka taala iyo xubno ka socda xisbiga himilka qaran gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa dhawaan sheegay isagu in dacwada uso gudbiyeen xisbiga himilka qaran ay si cadaalad ah u qaadi doonaan isla markaana ay wax faragelin ah uga iman doonin laanta fulinta ee xukuumadda Soomaaliya balse dacwada ayaa dib loo dhigay muddo shan maalin ah kadib markii mid ka mid ah qareenadii u dooday xisbiga himilka qaran laga joojiyay dacwada maadaama qareenku uu mushaar ka qaato ba layiri dawladda federaalka Soomaaliya waxana la faray inay qareen kale la yimaadaan shan maalin ayaana dib dacwadaasi loo dhigay haddaba dacwada iyo qaadisteeda sida maanta ay ku dhacday bal ayn wada daawano maanta waa taariikhdu tahay 18kii bishii 19aad 2019 maxkamadda sare ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ka kooban shan xubnood waxay u fadhiisanaysaa dacwad maamul oo u dhaxaysa xisbiga kumiskaarka ee himilka qaran oo dacwoodaha iyo hay-adda duulimaadka rayidka ah ee Soomaaliyeed oo dacweysanaa taariikhdu markii ay ahayd 28kii bishii 9aad ayaa waxaa cabasho soo gudbiyey maxkamadda sare looga cabanayo go'aan maamul oo la sheegay inuu ka soo baxay hay-adda duulimaadka rayidka ah ee 16kii bishii 10aad 2019 ayaa maxkamadda sare waxa ay furtay galka uu nambarkiisu yahay 8 oo dacwad maamul oo u dhaxaysa dhinacyada aan sare ku soo sheegay labadii bishii 19aad 2019 oo ah bishan aynu hadda ku jirno ayaa xafiiska garyaqaanka guud oo matalaya hay-adda duulimaadka rayidka ah waxay soo celiyeen jawaab celintii cabashadii laga soo qaatay go'aanka maamul ee la sheegay inay soo saartay hay-adda duulimaadka rayidka waxaanu maanta u fadhiisanaynaa ee maxkamaddu u fadhiisanaysaa dacwadaas waxaan insha allahu tacaala dhinacyada dacwoodaha iyo dacweysanahaas ay maxkamaddu siin doontaa fursado siman oo waqtigoodu aanu xadidnayn xadidi mayno daqiiqadaha ama saacadaha ay dhinacyadu soo jeedinayaan doodooda laakiin waxaan sii doonaa mid walba inta uu ku dhammaysanayo doodiisa inta aynaan u gudagelin waxaan rabaa inaan sheego qodobo kooban oo aynu u baahan nahay inaynu ku dhaqanno dhammaanteen inta ay socoto fadhiga ama garmaqalka ay maxkamaddu ku dhagaysanayso dacwadaasi maamul ay u fadhido waxaa kow ah inta ay marka ay maxkamaddu furanto in la joojiyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa soo gelitaanka iyo bixitaanka hoolka ay ka socoto maxkamaddu lama ogol sidoo kale gudaha hoolka ay maxkamaddu ka socoto lama ogola in laga sameeyo wax dhaqdhaqaaqa sidaas oo kale lama ogola mana bannaana in la isticmaalo wax telefoon ah nooc kasta oo ay yihiin haddii ay noqoto hadal haddii ay noqoto sawir iyo haddii ay noqoto duubid wax la duubo intaba sidoo kale waxa mararka qaar dhacda in ama la sacbiyo ama la qayliyo iyaduna waa reebantay haddii ay timaado duruuf ama xaalad degdeg ah oo lagama maarmaan ah oo ay ku timaado qof ka mid ah dadka fadhiya hoolka dhageysiga dacwada waxa u furan inuu gacanta taago una sheega maxkamadda xaalad degdeg ah si loo fasaxi karo
maxkamaddu waa ino furan tahay sharafta aad iyo aad u mahadsan tahay runtii waxa weeye waa horumar la gaaray in maanta dowladda hay-adaha dowladda iyo dad shacaba dacwad u dhexayso in maxkamaddu ay ka garnaqayso xilli dhow arrintaasi suurtagal ma ahayn marka ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo kordhiyo oo aan dadku inta ay wax kale ay xaqooda ku doonan lahaayeen in maxkamadda loo soo doonto mudana ku doobi markaanu galo istartaagaynaa waa laba nooc laba qaybood waaye qaybta hore oo dacwadda ku saabsan iyo qaybta hore oo qareennada iga soo horjeeda ku saabsan qaybta labaad marka waxaan soo hormarinayaa qaybta ku saabsan dacwadda dacwaddan markaynu soo gaartay waxaa na soo gaaray dacwad maamul oo soo jeediyey qareen cabdulaahi iyo saaxiibadiis kadib markay maxkamaddu noo soo dirtay waxaan baarnay go-aanka maamul ee laga dacwoonayo waxaan weydiinay hay-addii ay la dacweynayay jawaabayna soo siiyeen waxaa kale oo aan maxkamadda soo weydiinay 12-kii bishii tobanaad inaan maxkamadda laftigeeda aan idhaahdo wax go-aan haddaad haysaan inaad noo soo gudbisaan si dacwadda muuqaalkeeda iyo waxa ay ku saabantahay isku ekaadaan waxaa soo baxday inuusan jirin wax go-aana maamul oo la dacweyn karo arrinta labaad annaga waxaan ka soo dacwoonay waa qaraar waa go-aan waa qoraal dhibaato u geystay oo ka soo baxay hay-ad dowladeed oo dhibaato u geystay dad muwakiliinteenna dhibaato dastuuriya dhibaato ciqaaba dhibaato magdhow u geystay laakiin annagu dacwo maamul waxaan u soo furannay dhinaca ciqaab uma soo furan dhinaca dastuur uma soo furan dhinaca maamul uma soo furannay oo ah dhibaatooyinka gaaro xagga dhaqaalaha ah xagga sumcadda ah xagga waktiga ah xagga maxay aheedeeye in magdhow laga sameeyo oo maxkamaddu horta aan codsanay inay soo saarto arrintaasi horta sharci darre khalada magu aheed mase ma ahayn waxaan weydiisanay maxkamadda sida qoraalkeeda ku qoran go-aankaas iyo wixii ka ratimay sharci darre ma yihiin mase ma ahan waxaan weydiisanay sharci darrada go-aankaas waxaa ka ratimay waa go-aankaas ka ratimay ee aniga dhibaato noo geystay oo dhibaatooyinka aan sheegno dhan marka waxaan rabnaa waxaan umalayna galka waa ku jiraa qoraalkaas nooca dacwadda ka labaadna ahaa inaanu jirin qaraar maamul oo kama dambays ah oo saamayn tooso ku leh dacwoodayaasha iyo ka saddexaadna uu ahaa in qareen jimcaale uu yahay shaqaale dowladeed oo aanu awood u lahayn inuu ka doodo maxkamadda horteeda shawrkaa kadib maxkamaddu waxa ay go-aansatay labada qodob ee hore dacwaddan inay tahay dacwad maamul islamarkaana uu jiro qaraar maamul oo laga dacwoon karo waxayna go-aamisay in loo gudbo duluuca dacwadda marka qaraarka suurtaagaasi uu soo jeediyey garyaqaanka guud maxkamad waa diiday suurtaaga labaad ee ah inuu yahay jimcaale shaqaale dowladeed isaguna uu qiray inuu ka tirsan yahay shaqaalaha dowladda kuna jiro bayrhoolka dowladda maxkamaddu waxay go-aamisay in jimcaale laga joojiyo ka qaybgalka dacwadan islamarkaana dacwoodayaasha ay difaacaan qareennada kale ee haysta wakaalada gaarka ah ay ka haystaan dacwoodayaasha marka waxaan u gudbaynaa duluucda dacwadda jimcaalena dacwaddan waa ka baxaya waa mahadsanti jimcaale waa maxkamad jimcaale maxkamad bugaanka waa gaadhay jimcaale adigu maadaama ood ka baxday qareennadii hawshaas waxay u taalaa qareennada kale inay ka hadlaan marka waa mahadsantay
محكمة شرفت لو ما حسنت هاي إن نوع قلاتي إن أقول بنو ضرورة الدعوة ده أما شرفت لو ما حسن ما دام ضد نيكوباد أي قدر راتي سورتاجي عن يسوق ديان إن عقلتي يا كجواب التودي قرآن كم إذا قرآن هذا نلا شخين عينا أي كجو جسي دعوة ده محكمة شرفت لو حن قعد سنة إن إنا ينسيس وقت كله ويدعوه دبنا وقولكته سئان حقوق دا ذاتك أن مثلنا محكمة هرتي دا أن هم مثلينا نحن صوّك إيش دعوة دا أن هو دفاعنا سهو فنان وكجرته سوى فقصن قطبك كنتن إيه سجال هيك مدينة الصوماليات سئ ترتيد محكمة شرف تروح عن قاعد سنينا إنا يدعوه دا دبنا وقولكته si aan duruucda ugu soo diyaar garowno waqti kale haday maxkamaddu naga ogolaato ma soo taa maxkamad sharafta bismillaahir rahmaan rahiim maxkamad sharafta bay ma soo taa waxaan rabaa inaan codsiga saaxibkay madam wax la difaacayo xuquuq oo dad xaq u difaacayo arinka saaxibkayna laga joojiyay محكمة شرفت راح تقعد سنة هنا إن سي أن أود دفاع عن سوء غفن ومارتي قدرته غفنان إن محكمة دانس أي نسيسه سي أن وصلت الشنو إن عن سوء بوحنا بوسكي سي إن عن سيوة أن دعوة ده محكمة شرفت بي محسن الله سنة ما سمعي محاد maxkamaddu waa mahadsan tahay anaga waxba kama qabno in duruucda la galo haddii ay maxkamaddu aragto inay mataqaanay qareenadu waxay soo jeediyeen ay mataqaanay taas laftigeeda anagu waxba kama qabno in dacwadda ay qareenadu soo dhammaystirtaan si loo gaaro cadaalad marka waa haddii dacwadda la wadana waa wadaynaa hadday maxkamaddu aragto in la joojiyo oo dib loogu dhiganay waxba kama qabno adiyad baa maasan yihiin dhinacyadu maxkamaddu iyadoo tixgelinaysa soo jeedinta qareenada dacwoodaha ay ku codsanayaan in dacwada muddo dib loogu dhigo si ay u soo kordhisaan qareenada u doodaya dacwoodayaasha iyo aqbalka gariiqaanka guud inaanay waxba ka qabin haddii dacwada dib loogu dhigo maxkamaddu waxay go'aamisay in dacwada dib loogu dhigo in mudda si ay ay usoo gudbistaan qareenada ay usoo kordhisaan waxayna maxkamaddu siinaysaa muddo 5 maalmood inay kusoo dhammaystirtaan hawshiinaas maxkamadduna waa xidhantay